السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رالي إيغا نقضى لايف بان كوشيري وحنك هذي قوان يعني سيدة لو نقضى إن هابي ماذر مركا وحاد عاي تلفون كي بايكو قاي رالي نقضى مركا ولا ليال عجل كي هورو يسكدومي إن شاء الله qodobada waan ku soo celinayaan ka hadlayeen waxaan ka hadlayay anigoo wuxuu iga go'ayay inuu ka hadlayo qodobada yacni sida loo noqdo hooyo faraxsan how can you be a happy mother and waxaan isku dayaa Soomaalina ku hadlo I wrote it down listiga in English marka maskaxdeedu is conflicting marka aan la hadlayo Soomaali weyn wixina English bii ugu qoran yahay so it's kind of like going back and forth marka insha Allah soo noqda dhamaantii wada salaamayo Omar Cabdullaahi waxaan rabay maanta gabdhaha walaalada ee Soomaaliyeed hooyooyinka sharafta leh waxaan rabay inaan la wadaago dhowr gabdhood bay soo weydiiyey runtii yani how do you balance your life by how do you be happy saadiq oksana waraalkiis and marka waxaas u dhameeyso waydiyeen marka alxamdulillaah xawayan you know social media hawayn wax iskala faa'iideysta wayn wax la kala faa'iida waqtigu waa muhiim masha Allah 20 days ka mesh ku jiro waynaan waxaan kala faa'iideysan karnaa aan kala faa'iideysana insha Allah maarati social media ma ahon maarati caytan iyo maarati opinion kaga waxa sometimes marka wax qof ku dhaantid ama aad wax garanaysid oo wax ka soo akhriday meel ama maarati information ma jikeeshay aad umaleynaysid it's useful for other people you know you have to share it alxamdulillah marka todobadan qodob amaanta idinla wadaagayo waxa weeyaan the topic how to be a happy mother marka qodobka u horeysa waan ka soo hadalnay waxaan idhi waa hooyo haddaad tahay soomaaliyeed oo aad rabtid maaragtay inaad sii kordhisid farxadaada ama noloshaada sii wanaajisid alxamdulillah you know waa hawl badan hooyada maasha allah it's a lot of work it takes a lot of effort it takes a lot of time It's time consuming, it's endless, it's absolutely challenging. Lakin hooyo marka aad Soomaaliyeed, you know, you have to isku dayda. Marka hore is number 1, naftaada inaad waqti siisa. Waayo hadii aad ugu farxad, if you have a happiness in your heart, if you really take care of yourself, then you have something to lend to other people. Ilmahaaga, odaygaaga, gurigaaga, familkaaga, neighborkaaga, hadii aad ugu faraxsan tahay, iyagana waa farxad gelin kartaa. Lakin runta waxa weeyaan haddii aadan adigu farxad sanayn ama naftaada aad dareemaysid inaad waqti siinin ama aad naftaada dareemaysid runtii inaad hawl badan qabanaysid ama waxyaabahaas oo dhan then you know there's nothing to give to other people marka haddii aad adigu naftaada waqti siisid number 1 hooyo haddii tahay silaawin ama aroos aad ama qofish ah meel ku soo cab ama wax samee adey ku jirtaa number 1 a lot of studies iyo baaritaano badan lagu soo fiiriyo hooyo haddii tahay waana naftaada waqti siisa haddaad naftaada illowdid if your motherness comes before adiga naftaada then runtii taas waxay kuu sheegaysaa inaadan haynin wax kaloo dad kale la siiyaba soomaali mahmeh baa jirtay ah walba ninkii walba waxaa haystaa waxaa laga qaataa haddii wixii adigu aadan haysanin wax qofna ma siin kartida so waa aad bay muhiimsan tahay hooyo soomaaliyeed aad tahay inaad naftaada jeclaatid first inaad naftaada waqti siisid inaad garatid waxyaabaha ku farxad geliya si aad ugu faraxsanaatid reerkaaga iyo ilmahaaga qodobka labaad wuxuu ahaa waa in aad you have to learn how to ask for help taa macnaheedu waxa weeyaan hawsha guriga hawsha ilmaha hawsha noloshaada haddii uu jiro qof odaygaaga matalin ama someone that you share in your life with waa in aad qofkaas shaqada la wadaagtaa marar badan istaadiyo badan ama baaritaano badan oo dheer badan runtii marar badan waxaa lagu fiiriyey what makes mothers unhappy I mean generally what makes women unhappy because waxaa la soo ogaaday dumarku marka ay guursadaan oo guri yeeshaan runtii their happiness goes down absolutely down and waa la soo weydiiyey waa la soo fiiriyey 10 sano ayaa baaritaan lagu fiiriyey la dhahay okay why what's the reason why because nimanka happiness score when they get married it seems to go up believe it or not marka baaritaanka waxaa lagu soo ogaaday qodobada ugu badan ee dumarka farxadooda hoos u dhigta in ay yihiin marar badan dumarku inay ka hawl badan yihiin nimanka hawsha guriga hawsha ilmaha hawsha nolosha oo dhan in ay dareensan yihiin marar badan 80% 90%
in ayagu qabanayaan dhabarka u fidinayaan. Taasina ay keento in ay hadhowto farxadooda hoos u dhigto. Waad ogtahay hooyo iyo aabe isku shaqo maaha. Hooyadu mar walba iyada ka shaqo badan aabaha. Ama ilmaha ha noqoto, ama tarbiyadooda ha noqoto, ama waxbarashadooda ha noqoto, ama dhargelintooda ha noqoto, ama kabaraayntooda, whatever it is. The fact is, hooyadu iyo aabuhu isku shaqo maaha. Hooyada saddex jibaar hawl shaqo bataa. So marka haddaad adigu hooyo tahay, if you want to be happy, you have to learn how to ask for help. Like matalan, for example, if I use myself for example, aniga hooyaan ahay. So waxaa sameeyaa marka, I share the house duty with my husband. There's basically stuff that I don't do in my house unless it's emergency, unless it's, I'm not telling you what it is, but this, that, this, I don't want to do it. Because if I do it, I'm just not going to be happy. I will feel as though I'm doing everything, okay? And that's never good for anybody. It's not good for my husband, it's not good for my kids, it's not good for me. So, warka shaqada wa inaad qofka la wadaagta. And runti waxa weeyaan nimanka hadaan waydiinin oo dhan yihiin waxa qabo, sida samee, ka samee. Nimanku generally way doohan yihiin. Doohnaashahaasna Ilaahay ba u siimeeyay. It's some biological reasons. I don't know what it is. Gabar markay aragto hawl meel taala ama wax aragto, tendency-geedu waxa weeyaan inay waxa qabato ama waxa fiiriso ama si kala gasho. Nimanka tendency-goodu waxa weeyaan just to lay back. Waa ka doohan yihiin nolosha. Especially markay timaado guri shaqadiisa. Waxaa laga yaabaa ninkaaga haddaad maanta ilmaha uga tagtid, and walaa chikuusan care gareynaynin iyo alaab meel taaluusan fiirinaynin, walaa ilmuhu waxay xidhan yihiin baaba laga yaabaa inuusan fiirinaynin, walaa waxay cuneen oo hoos buusan usii fiirinaynin, walaa waxaasoo dhan maba sii fiirin, waa ka dhacsan yahayba. All he cares is these kids are alive and way ordayaan and meeshay marmarayaan, that's all he cares, okay? Adigu hooyo markaa tahay, what do you care? You care everything. Ilmaha waxay xidhan yihiin, cuntada cuneen, details waxay cuneen, okay? Waxay daawanayaan programka TV-ga, waxay daawanayaan siday u eegyihiin guriga, environment-iga si u eegyahay, jikada, guriga, living room-ka, the whole environment. So adiga gabigaaga dhamo dumarka waa computer, okay? You care about everything. Everything needs to be perfect, okay? Nimanka, no. They don't care. Markaas, taas waa wax Ilaahay ku sameeyay. Waa some things in their head, something in their brain, oo Ilaahay u sameeyay. Or maybe that's the reason Ilaahay subhanahu wa ta'ala, Allah wa alam. Maybe Ilaahay reason ke, but because imagine, haddii ninku adigu kala ahaan lahaa, if he would care about everything, all the details, see, waa iskaga hor imaan lahayd, sama wax walba. The way things it is, isna wuu kuu qabsanaa qabdina, no, it has to be this way. So Ilaahay ba wax sameeyay, waxaasna we don't have to ask why. Ilaahay nimanku sibuu u sameeyay, dumarka sibuu u sameeyay, that's the way it is. There's nothing we can do about it. It's a biological difference. Okay. I think marka hooyo tahay marka. Marar badan dumarku waxay isku maleeyaan because they have to ninka weyn ay weydiiyaan oo sheegaan waxa samee, waxa kame, ilmaha waxa uu samee, ka waxa uu samee, ba. And taasna waa difference ka imaanaysa dumarku. Runtii inay ka howlbadan yihiin nimanka in maaragtay hooyadu maasha Allah a lot of things I care gareynayso, fiirinayso. Nimankana aysan care gareynaynin. And maybe that's Ilaahay wuxuu sameeyay, I don't know. But the thing is, haddii aad rabtid inaad faraxsanaatid and you want to be a happy mother, waa in aad barataa how to ask for help, basically. So, matalan gurigaaga, hawlaha qaar waa inaad u dhasan, you have to designate some of the housework for your husband. You have to say, matalan, you know, Saturday iyo Sunday, the ilmaha qaad ka soo celi. Dugsiga gee, geyntooda, ka soo qaadidooda, adiga u xisaaran. Isnaagooda iyo waxay cunayaan, adiga u xisaaran. Anigu wax aan shaqo aan ku leeyahay maba jirtaba. So sabtida waa inuu kacaa arasayda, waa inuu ilmaha u sameeyaa waraba ay cunayaan. Sabtida iyo axadda matalan, waxaad ka dhigan kartaa waqti adiga kuu gaar ah oo aad matalan ama guriga ka shaqaysan kartid, ama adigu naftaada wax u qabsan kartid, ama aad dharka ku dhaqin kartid, waraba it is. Isaga u xilsaar, waxaad dhahdaa sabtida iyo axadda ilmahaadaa ku shaqo leh, bilisa ay weydiin isnaagoodii, afaarahooda, buugtoodii iyo qalimaantoodii iyo dugsiga waxay ku aadeen, kitaabadooda, everything adiga ayaa ku shaqo leh. Mar raba inaan ku soo dhexgalo. Sabtidii xadda saa waa samayn kartaa. I'm just giving you an example. Matalan, because waxaa rabtaa wax hawsha kula wadaaga. That's one of the things that you can be happy as a mother, as a woman. So, shaqada in aad lagula wadaago, and you have to ask your husband, because marar badan waxaa arkay dumarka inay iyagu shaqadii wax badan qabanayaan,
and they mana waydiinayaan qofkii, they don't ask for help. Qofkii waxa kuma waydiinayaa waxaan qabay iyo waxaan qabatoona. They already assumed that he would know this, and maybe he would know this, but laakiin wixii ma sameynayo. So marka maxaa dhaca marka overtime, shi maaragtay inay hadal keento, muran keento, sheekadii keento, wixii maaragtay then hadhowto, it affects maaragtay happiness keeda, it affects her marriage, it affects maaragtay as family ahaanba. So you have to do a prevention. Okay, this makes you unhappy, why not shaqada la wadaagtaa, why not dhahdaa okay waxaan waxaan qabo saasay qabo. So better as tidi hadda haduu ilmaha kaxaynayo kasoo qaaday isnaa ka sameynayo, waxaad ugu dari kartaa matalin whatever it is, I don't know, whatever it is, whatever you feel comfortable. Let's say jimcaha iyo maaragtay there's no cooking, intaba karsanayna, we go out, we have lunch, that's it, I don't have to feel inaan wax kariyo oo xuxeeyo bababana jimcaha waa baxaynaa meeshan kasoo qadaynayna. Waxaa doonta samey, the fact of the matter is, hooyo haddaa tahay soomaaliyeed maaran ah ku nool wadamadan xoogaa understanding maaragtay the, of course matalin the stuff that we think in Somalia kuno, like in Ninkala kuno, ama Kurba kuno, there are a lot of stuff that you can ask. Why socially, environmentally, meesha ku joogtid, aad degan tahay, it's really not wax big deal kama aha. So whatever as sameynaysid aad garanay ninkaaga, hadda hooyo Soomaaliya tahay, that are overtime unhappy because shaqada qabanayso, because waxay dareensan tahay inay hawshu dhanyada qabanayso ama dhabarka u ridanayso, then qofka kula nool ee nolosha kula wadaagaya waa in aad weydiisataa inuu shaqadii kula caawiyo ama wax kala qabto. Waayo nimanku badanaaba, you know, unless wixii aad weydiisid ama u sheegtid mooyaane, they're really not detail oriented like we are. They're really not in tune to maaragtay guriga iyo ilmaha iyo waxaa. So waxaa rabtay ninkaagu inuu kuu sameeyo, you have to ask for it. Hadduu yahay mid soo taagin oo aan kula qabeynayn shaqadii ama soo taagin, then I don't know, it's up to you waxaad sameynaysid. Okay, qodobka saddexaad, and qodobka saddexaad aan ku soo qaadayo bugaag baa kasoo akhriyay. Okay, waxaan maaha waxaa lagu soo samaystay, waa waxaan bugaag soo akhriyay, waa wax baaritaan lagu soo sameeyey, waa wax hadda maaragtay proven science ah, maaha anu waxaan soo samaystay. Okay, qodobka saddexaad waxaa la yidhi you have to take in charge of ilmahaaga. Hooyooyin badan waxay ilaaweyn inay yihiin hooyada ilmaha dhashay. Okay, hooyooyin badan ilmahooda waxay ula dhaqmaan si ay saaxiibo yihiin camal, ama cunug yar iyo cunug yaroo saaxiiba camal baa laiskula dhaqmaa. Okay, no, aniga hooyaday alxamdulillah she wasn't really that strict, but I am a strict mom. Okay, waxa weeyaan hooyad ilmahaagu waa inuu ogaadaan qofka hooyadooda. Okay, haddaad mar walba isku daysid ilmahaaga inaad farxad gelisid, wax walba u samaysid, wax walbay kuu dhahaan isiiba aad siisid, wax walba yes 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 yes, hooyo ma seexdaa midnight 12 o'clock ma seexdaa yes, hooyo xaafad dariska mala soo seexan karaa caawa yes, waxaa yes waxaa sa, you're going to be unhappy if that's the kind of mother you are. Hooyooyin badanna saas way sameeyaan. Haddii aad rabtid inaad faraxsanaatid ama noloshaada balansi noqoto, waa in aad ilmahaaga tarbiyadaysataa, waa inaad ilmahaaga u sheegtaa qofka dhalay inaad adigu tahay, hoostaada kasoo qaaday iyo kumaysa dhalinin. When you say no, no means no. Haddaad dhahdid waxaa lama sameynayo, it should mean no. Okay, that's the bottom line. Hooyooyin badan ayaan garanayn ilmahooda sida noo loogu dhaho. Okay, ilmahaaga adigaa dhalay ogow, mar walba taas ogow, ilmahaaga adigaa dhalay, adiga ayay ku soo fiiriyaan markay rabaan in ay maaragtay when they can't figure out stuff, when they need guidance, adigay kaa rabaan. Hooyadii baa tahay aday ku fiirinayaan, maskaxdaaday rabaan, aragtidaaday rabaan, waayo aragnimadaaday rabaan, adiga ayaa ilmaha dhalay. Okay, so you have to act like one. Waa inaad u xisaabtantaa inaad tahay hooyada ilmaha dhashay, ha u xisaabtami ilmuhu inaad adigu ku dhaleen. Ilmahaaga waa inaad naaf siisaa maalintii, si aad waqtigaa u qaadatid ama gurigaaga u hagaajisatid ama waqti odaygaaga ula qaadatid ama cunto u cuntid ama adigu neef qaadatid. Okay, ilmahaaga markaad babli joogteen, markaad dhahdeen waxaa lama sameynayo, waa inay ku maqlaan, malihi ilmahaaga dil matalan. Haddaad dilis aday ku jirtaa, nala dili jiray waxna kumaanu noqonin, geed baa nala ku xili jiray, we turn out okay. Haddii westernkii meelaha lagaa sheegsheegay maaragtay ilmaha lama diliyo, waxaa aniga waa lay dili jiray, geed baa xataa laygu xili jiray, and I'm okay. Okay, I didn't turn out like maxaa ku dhahay dadka waxna waxay sheegaan. Ilmaha haddaad dilaysay aday ku jirtaa, adaa dhalay, gurigaaguna ku xiray, saa u doonta u dil.
dilka laakiin diinta islaamka nahisay inaa ilmaha dishid ama wajiga ka dishid ama ilmaha isagoo wax yar sameeyey aad dishid markaas adaa dhakhtar u baahanaado dhakhtar tag laakiin ilmaha mar dabada dhirbaaxa kaga dhufatay ama hagar iyo dabada kaga dhuftay anu waxaa din uma arko wax qofku ilmaha maskaxdiisa roog kartana uma arko waxaan u arkaa tarbiyadeyn baanu arkaa caadiya u banaan ilmaha ayaanu arkaa mafahanti laakiin waa inaa noqotaa consistent markaa dhahdi waxno waa inaada kasoo waa inaada adigu iskhilaafin That's the most important way. Why not that us khilaafin? Hadda ilmaha wuxuu sheegtid hooyo waxaas maanta ma sameeyneyno ha ka hor imaanin. Adigu don't be your number one enemy. If you say we do this one, waxa ilmaha ballan qaadid the promises that you make, why not us samaysa? Why not that adigu naftaada is khilaafin inta wax dhahdid ha haddana hadhow may aadan dhihinin. Waa in calaay ku lixal ilmahaaga aad tarbiyadeysa marka guriga joogtiin, marka banaanka joogtiin. Marka la hadlaysid marka dadka hor taagantihiin marka aad kaliyiin tihiin marka marti ku timaado marka aad guriyo tagaysiin calaay ku lixaan hooyo walbayada garanaysa ilmeeda soo loola dhaqmayada hoosteeda ka soo qaaday anigu kuma sheegay sida ilmahaaga loo tarbiyadeeyo anigu ilmahaaga siba u tarbiyadeeya and it works for me maybe adigu ilmahaaga siba u tarbiyadeeyo and it works for you alxamdulillah everybody is different but laakiin waxaa ku leeyahay haddii aad rabtid inaad noqotid hooyo faraxsan oo happy ah waa inaa ilmahaaga tarbiyadeysa waana ilmahaagu og yihiin inaa hooyadood tahay oodan saaxiibtood ahay that's the bottom line your kids should know the person in authority your kids should know the person oo maarte dhalay hoosooda kasoo qaaday your kids should not act back and forth or do this do that no ilmahaaga inaa chores inaa ku shaqaysid weyn ilmahaaga ilmahaagu maanta 4 sano 6 sano jigaaraan waa in ay bartaan sida loo shaqeeyo looga caawiyo guriga hawshiisa in laga caawiyo inay bartaan waa in ay bartaan si naftooda loo caawiyo waa in ay bartaan tarbiyada basic ah okay why am I saying this first of all dadka life kooda ma gelayo bal laakiin waa arkay gabar Soomaaliyeed ee community gana waa ku dhex jiraa okay mararka qaar kood hooyooyinka aan meelaha ku arkay ilmahooda ee inaa hunqaaco oo ka sii jeesto mooyana wax kale ima qabato maaha inaa judge gareynayo online perfect mother baanahay maya perfect mother ama human being baanahay malihi waxaan ahay hooyo sidana khalad sameeyay may khalad waa sameeyaa laakiin hatta sida ula hadlayaan ilmaha yaa dukaan maalin aan ku jiray gabar yar oo hooyada socotay waxa ku yiri meeshii dhan baa dadkii dhan baabasa u soo fiirinayaba marna dharkii intay qaaday dhulka ku tuurtaa marna gaari ay ku jirtay gashaa marna way ka soo baxdaa waa yab waxa weeyaan ilma aad dhashay markuu babliga sidaa uu maaratay u soconayo hadhowna seebuu kuula dhaqmayaa teeda kale ilmuhu waa geed soo koriyo weeyaan markuu yar yahay duusan tarbiyada akhlaaq aadan u yeelin oo aadan tusin inaad hooyadood tahay oo hadalkaaga aadan sharaf u yeelin oo aadan maaratay halkaa geynin hadhow markuu weynaado muxuu kugu sameynayaa ilmahaagu markaa mareykan baa la joogaa yurub baa la joogaa qur baa la joogaa haye ilmahaaga markaa faraha maanta ka qaadid oo naftaada miserable ka dhigaan haye hadhowti markay weynaadaan 20 sano gaaraan waxaad ka sugeysaa waxba kama sugeysid marka gabdhaha soomaaliyeed haddaad rabtid inaad noqotid hooyo faraxsan oo nolosheeda balance ka dhigta qodobka afraad ee idii sheegay waxa weeye ilmihiina inaad ka adkaatiin ilmihiina inaad tarbiyad u yeeshiin ilmahaaga markaas saa u yeelisid naftaada waxaa ka dareemaysaa farxad weyn ayaad ka dareemaysaa laakiin haddii ilmahaaga maanta koobkii wax ku cabay saxankii ku cabay meel ka qaadisid haddaad tahay hooyooyinka ayaa ilmahooda iyagoo 15 sano jira waa garanaya wallaahi alcadiim waa garanaya hooyo 20 sano gabadheedu jirto yaa qadada iyo quraacda bayada u karisa markaasay weliba miiska u saartaa miiska saa ugu saartaa hooyadaas haddaa tahay ha alxamdulillah ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo wax kale ku dhahay ma garanayo waayo ilma 20 jira markaa maanta dhin cuntada afka ugu goosay ma 20 jirba hooyooyin saasa ku jira soomaaliya soomaalida marka kuma dheeraanay taabigan insha Allah qodobka shanaad waxa weeyaan idii sheegay gabdho of have to be a happy mothers waxa weeyaan waa you just have to be qodobka shanaad waxa weeyaan you must be nice to people waxa weeyaan as a human being yeah if you're sad hadalkayga dadka kale iskaga har hadaa rabtid inaa faraxsanaatid oo hooyo faraxsan aan noqotid bina aadanka ilaahay amaan gali diinta islaamku waxay u nahisay in dadka kale looga hadlo oo la xanto oo dhiigooda la cuno yaa waxa weeyaan human beingska dadka bini aadanka ilaahay baa ku abuuray inside heart-kooda inay yihiin dad wanaagsan
waayo taas waxay kuu sheegaysaa ma tiri markaad qof caydid maanta oo kale isku daybar fiiri adiga hadda markaad qof caydid ama wax ka sheegtid how do you feel maxaad dareentaa you feel bad because ilaahay subxana watacaala baa kugu abuuray taas inside of you even though shaydaan iyo wax kale ay wax kale kuu sheegayaan insidekaaga ilaahay wuxuu ku abuuray inaad tahay qof wanaagsan markaad dadka kale xamatid markaad dadka kale maagtid markaad for no reason dadka kale iskaga caydid ya waxaad dareemaysaa xumaan ayaad inside ka dareemaysaa teeda kale ilaahay meel kaluba kaa tusayaaba so haddii aad rabtid inaad faraxsanaato if you really want to be a happy person you have to be happy for other people dadka kale waa inaad u faraxsanaataa dadka kale waxa ilaahay subxaana watacaala siiyey waa inaad ku faraxsanaataa qofkii kaa gaari fiican qofkii kaa lacag badan qofkii kaa aqoon badan qofkii kaa qurux badan waa inaad dhahdaa alxamdulilah waa inaad barataa waayo maxaa yeelay haddii aadan dadka kale u faraxsanayn and you always looking other people waxyaabaha ay u kordheen ma jirin haddii aad ka xun tahay oo aad xamanaysid oo aad dadka kale wax ka sheegaysid maxaa dhacay adiga ayay kugu soo noqonaysaa adiga ayaa happinesskaagi hoos u dhacaya because ilaahay subxana watacaala baa kugu abuuray generally how to be nice to people okay qodobka lixaad todoba qodob bay ahaayeen ogow ya qodobka lixaad oon sheegaya maanta how to be a happy mother haweeyaan haddaad rabtid inaad faraxsanaatid ama farxaddaada aad kor u qaadid matalan qodobka lixaad aidiin sheegayo waxa weeyaan how do I say this actionka waa inaad basataa you have to connect with your husband okay you have to connect with him because odaygaaga hadduu generally uu nin fiican yahay of course he has to be nice because ilmaad isku dhasheen soomaaha so hadduu nin fiican yahay oo maaragtay sharaf leh oo maaragtay runtii ilmaha u wanaagsan guriga u wanaagsan reerka u wanaagsan whatever it is if he is your husband aad wada joogtiin okay there's a reason aad u wada joogtiin soomaaha anyway what I'm trying to say is haddaad rabtid inaad noqotid hooyo faraxsan waa inaad basataa actionka sarirta okay how do I say that in somali I don't know how to say that in somali and waayo maxaa yeelay waxaa lasoo ogaaday baaritaan badan lagu sameeyey dadka badan markay labada qof ay isqaba ay connection sameeyaan you know generally the action that they do brings happiness in both of them maxaa la ogaaday in ay runtii kordhiso ay kor qaado all the hormones that make you happy in your bloodstream matalan oxycontin ama waxaan ku dhahay oxytocin waxaa weeyaan waa a hormone that generally makes you feel happy and waxaa la ogaaday dadku markay sarirta tagaan in hormoonka happineska ka dhigta ama farxad gelisa ay runtii aad u badantahay dhiiggooda ku badan tahay so something in your chemical brain releases the happy hormones so runtii you should have more with your husband waa ogta waxaan ka hadlay okay you can feel me okay I'm trying to for some reason waxaa la ii sheegay sometimes people who shouldn't watch my shows and videos okay like my grandma or hooyaday something like that so I'm trying to be a good Somali girl you know I'm not trying to say this in Somali because haddaan Somali ku dhaho allahu aclam some people will be calling me disowning me the next minute okay so anyway generally that brings happy if you have maratay one-on-one time with your husband it should increase your happiness because science tell us you know we're ognahay proven fact weeyaan baaritaan baa lagu soo sameeyey generally you should have more one-on-one connection with your husband because it increases your hormones I mean happiness okay wallahi bill I'm serious I'm not lying that is true I'm not lying okay qodobka todobaad aan rabo inaan idiin sheego qodhaha soomaaliyeed ee sharaftan ay dhegaysanaya insha allah qodobkii lixaad waa kasoo gudbnay qodobka todobaad ayaa sii gudbayna I'm trying not laugh but why am I laughing it's kind of a weird right we all do it without it cidima jirteen okay that's the reason meelaha u joogno that's some two people got connected one-on-one that's why all of us are here that's why I'm here that's why you're here
all of us. It's an important marate element in life. It's very, very, very marate relaxing. It's mashallah, you know, it brings two people together, it releases happy hormones. It's absolutely lovely, mashallah, alhamdulillah. So Allah subhanahu wa ta'ala marate wa wuxuu nagu abuuray wa wax very important. So I don't know why I'm laughing, to be honest with you. It's kind of a, I don't know. Anyway, you should have a more one-on-one meeting connection with your husband, because you know it will increase your happiness, believe me, it will. So don't put it whole marit. Next time your husband wants to get mingle, go mingle with him, because it would increase your happiness. Or one marit, alhamdulillah. Okay. Qodobka todobaad, that was a weird qodobka todobaad aan ku soo gabagabeynayo waxa weeyaan, haddaad rabtid inaad faraxsanaatid ama aad noqotid a happy mother, waa inaad dadka cafidaa. Okay, dadka waa inaad cafidaa, dadka iska cafi, because markaa dadka cafidid, like I said, Ilaahay subxanahu wa ta'ala qof walba wuxuu u sameeyey a good innocent heart. Markaa dadka cafidid, I don't know why some people, Ilaahay baa ku sameeyey some people, they seem to not let go of stuff, you know, wax markaa qof khalad ka galo ama wax, they just keep to, seem to hold it down. Hatta qofku marka la dhaho cafi ama la weydiisto, they just still want to hold it down. Maaragtay dadkaasaasi way jiraan, and all of us would know one of those people. Qof waxaasi ugu sameeyey ma cafinayo, iskama daynayo, ma ilaawi karo, dadkaasi way jiraan, allahu aclam. Laakiin haddii aad rabtid inaad dadka kale ku cafiyaan, haddii aad rabtid inaad noqotid qof faraxsan ama farxaddaada oo kor u qaadid, waa inaad dadka kale cafidaa. Waa in marka cafi lagu weydiisto, matalan qof ku dhaho khalad maan kaa galay, waxaasaan kaa galay, fadlan i cafi, waa inaa cafidaa. Waa inaa ogataa qof muslima, cafitaanku runtii aad, cafisku aad ayuu runtii muhiim uga yahay diinteena islaamka. Waa ogtihiin ninkii asxaabta kamid ahaaye nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam, ee ahaa kii habeen walba dadka cafin jiray markuu seexdo, markii kale asxaabiga uu dabageli jiray, uu arki jiray ninkan inuusan wax kala samaynin, laakiin waxa Ilaahay jannada uu ugu bishaareeyey ay tahay keliya inuu dadka cafiyo. So runtii cafisku waa wax aad iyo aad muhiima. Dadka haddii aad cafidid, waxaad arkaysaa in farxaddaadu ay kor u kacdo. So if someone wax kugu sameeyo uu ku dhaho cafi ama sorry uu ku dhaho, waa inaad cafidaa. Xataa qofku isagoon ku weydiisan oo sorry ku dhihin, waa inaad cafidaa, waayo it's good for you, aday ku fiicantay qofkaas uma samaynaysid, adaa naftaada u samaynaya. So forgive and forget, insha allah. Kaas waa qodobka todobaad oo aad ku noqon kartid qof faraxsan ama hooyo faraxsan. So topicgan waxaana ka hadlaynay matalin, waxaan ugu magac darnay siday hooyada soomaaliyeed ay farxaddeeda kor ugu qaadi lahayd, you know. Laakiin runtii waxaa la dhihi karaa wiilashuna way samayn karaan, it goes both ways. Adoo nin ah, matalan haddaad rabtid inaad farxaddaada kor u qaadid oo dadka aad cafisid, cafid aad samaysid, taas ku dheeda way kor bay u qaadaysaa farxaddaada. So isku mid bayna alxamdulillah, ragga dumar waraba works for women, mostly works for men too. Marka qodobadan ku dhooda nimanka u shaqayn karaan, insha allah. Marka that was my two cents, insha allah, todobada qodob how to be a happy mother, insha allah. Tii ugu soo horreysay waxay ahayd love yourself, haddii aadan naftaada jeclayn, runtii sida aad ku faraxsanaataa way adkaanaysaa dadaa naftaada jeclayn. So naftaada waa inaad mar walba ka hormarisaa dadka kale, waa inaad jeclaataa naftaada, waa inaad waqti siisaa naftaada, waa inaad ogtahay waxay naftaada cunto, hurdada naftaada waa inay muhiim kugu tahay. Waayo maxaa yeelay markaa adigu naftaada faraxsan tahay ama aad naftaada dareensan tahay caafimaad, then you can love other people too, insha allah. Marka todobada qodob markaas ku dhamaaday, fadlan sii faafiya cajalkan oo dadka kale usii gudbiya si ay uga faa'iidaystaan. Adduunka Ilaahay waqtiga maasha allah waa waqtigu qaalib u yah. Marka I hope you gain something, I hope you learn something from me today, insha allah. That was my main goal. The heart is designed for forgiveness. Absolutely. The heart is designed for forgiveness. Ilaahay subxanahu wa ta'ala waa nagu abuuray inaad dadka kale cafino. Adigu ku dhaada fiiri hadda marka qof ku dhaho i cafi oo aad dhahdo kuma cafinayo. You see how bad that feels, insha allah. Marka, insha allah, qodobka lixaad ogaada. Yeah? Have a little bit of mingle. More mingle with your husband.
It's good for him. It's good for you. It's good for your happiness. It releases the happy hormones. It's good for the marriage. It's good for everybody, inshallah. Markaas aan ku dhamaatay khayr baydirciye fadlan si wadaag.